ina kooda biirana aqoontena kor u qaadna way jiraan dad badan oo hadda wax bartay isbeddel badan waa jira in la sii kordhiyo waa muhiim een wali waxa noo socda qaybaha dambe baan ku jirnaa tababarkeena iyo kulankeena qoys wadaersiga een waa idin ka mahadcelinayaa dhamaan mas'uuliyiinta iyo agaasimayaasha warbaahinta dawladda Puntland ee qayb walba ay tahay oo Puntland een gaar ahaan wariyasha jooga garowe oo wakiil u ah dhamaan gobollada kale ee Puntland een xoghayaha ururka saxafiyiinta Puntland Maab Nicimo Muuse oo ah madale mar walba u heelan saxafiyiinta Puntland sidoo kale gaar ahaan gabdhaha saxafiyiinta Puntland saaxiib gaar ah la leh wax walba og Nicimo waa xoghayaha ururka saxafiyiinta laakiin sidoo kale waxay og tahay qof walba tabashadiisa meesha uu ku fiican yahay xoogaal dheer bay noo tahay aad baan uga mahadcelinayaa mar walba saaxiibka joogtada saaxiibka mar walba say noola tahay een xaqiiqdii waa qofka kaliya oo mas'uuliyiinta markii laga yimaado Maab waxay noo tahay saaxiib waxaan u sheeganaa dhibaatadayada farxadayada wax walbana waa qoftana la qaybsata waxayna aad u jeceshahay mar walba gabdhaha saaxiibinta Puntland oo dhan inay isku duuban yihiin inay isku hal yihiin weyna isu kaayo wada aad baan kaaga mahadcelinaa Nicimo Muuse dalaf sida quruxda badan ay isu kaayo wado oo dulqaadka aad u leedahay Ilaahay ha ku barakeeyo oo walaashi qaali waxaan u yeerayaa ninka la dhaho Xaliima Sacdiye Cabdullaahi oo iyaduna ah gabar saxafiyeed ah oo sidoo kale arrimaha siyaasadda aad ugu dhundaloosha wariyaasha wareysiyada cajiibka qaada oo Puntland gabadha ugu wareysiyada fiican qof walba ammaantiisa in la siiyo waa muhiim waa kaaga mahadcelinaynaa sida quruxda badan aad booska noogu buuxisid sidoo kale Xaliima Sacdiye waa rug cadaa saxaafadeed aad baan ugu tiirsanahay Xaliima Sacdiye soo dhawo waxay ka socotaa warbaahinta SBC Radio Garoowe Asalaamu calaykum dhammaantiinba waxaan jeclahay inaan idinku salaamo salaanta Islaamka waxaan u mahadnaqayaa ururka SWJ oo soo agaasimay inaynu halkan isugu nimaano afkaarteennana aynu isweydaarsano mas'uuliyiinta kala duwan ee warbaahinta iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa sidoo kale xogayaha ururka saxafiyiinta Puntland iyadana waan uga mahadnaqayaa inay halkan goobjoog ka tahay wax badan baa laga hadlayaa wax badanna waa laga soo hadlay laakiin waxaan doonayaa kaliya inaan anigu ka hadlo inta aan isleeyahay way ugu muhiimsan tahay waan soo shaqeeyay maamulna waa soo noqday marka wax badan ku dheeraan maya laakiin marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa saaxiibadaydii aan soo wada shaqeynay oo Cabdiweli Maxamed Sheikh ka mid yahay anigaana halkan ka qaraya inuu xaqiiqatan intii aan la shaqeynay garab istaag ii muujiyey uusanna kaliya ii ahayn agaasimahayga laakiin uu ahaa qofka aanu isugu dhaweyn xilligii shaqada saaxiibadaydii aan la soo wada shaqeeyay iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa anigu kama midihi dadka inta badan dhibaatada kala kulmay warbaahinta laakiin waxaan qarayaa inay jiraan caqabado badan oo ay la kulmaan gabdhaha warbaahinta ka shaqeeya haddii aan ka hadlo TV-ga aan anigu hadda ka ahay agaasimaha kolley wacyina agaasimaan ka ahay Somali Channel oo TV weynana iyadana waa la ii doortay marka labadaba waa ku hadlayaa laakiin aan ku hormaro xarunteyda warbaahinta ee wacyi TV waxay ka mid tahay oo aan halkan ka qarayaa inay tahay xarunta ay ka shaqeeyaan gabdhaha ugu badan ee warbaahinta waxaanu warbaahinta kale kaga duwanahay baan isleeyahay waxaanu leenahay qol u gaar ah gabdhaha inay ku nastaan intii la soo shaqeysay oo halkan qaybtooda joogaana waxaan maleynayaa inay qarayaan inay jiraan inuu jiro qol u gaar ah gabdhaha xilliga nasashada iyo hadii ay sagaajinayaan intaba laakiin wali ma aanu gaarin in gabar in markaas iyadoo ay umusho ama qolkii ay nuujiso qolkii nuujinta wali ma aanu gaarin warbaahintana inta badan inaysan gaarin baa u maleynayaa Puntland hadii ay jiraana waa uga mahadnaqayaa xarunteedu waxay ka mid tahay xarumaha mudnaanta ugu badan siiya warbaahinta gaar ahaan gabdhaha waxaan halkan mataqaanaa ka sheegayaa in aniga ila shaqeyso oo xarunteeda ka shaqeyso gabadha kaliya ee Puntland oo dhan ciyaaraha ka akhrisa mar walbana la amaano halkan may joogto hawlo shaqo hadda qardhow jirta waxaan kaloo qirayaa gabdhaha ila shaqeeya inaan kalsooni badan kaga qabo wiilasha ila shaqeeyana waxaan qarayaa inay yihiin haliyeeyo garanaya mudnaanta
أي قبله ليهين أمر والبقرة بيستاجا قبلها ولا على هذا أي شق وذا جيهين أنا جانا احترام السيا وتشير كران قبله إنه يلاش مر مركا قارك عقبات كلا كل مان لكن س كو أنا جاي لش قياد بانو أمانة يا سيدا احترام كو كتشرو أي مر والبقرة بتاجيهين قبلها ولا على هذا هدي أنك هلا لبدي سنة وجود بيجي and waxaa muuqata dadaalka xawliga ee ay wadaan gabdhaha warbaahinta gabdhaha warbaahinta Puntland markaan ka hadlayo gaar ahaan garowa aan joogo anigu kamid ahay waxa jira gabdh badan oo wareysiga qaada gabdh badan oo muqaal duubayaala gabdh badan oo warar soo jeediyaala gabar Puntland gabdhaha ee ka shaqeeya waxay qabtaan inta ay wiilashu qabtaan een waxana muuqata inay dadaal xawli ah sameeyeen intaas iyo ka badanna ay ma taqaana ay si wadi doonaan een ayna u muuqatay inay yihiin gabdho haliyeeya oo dadaal dheer ah wada een way jiri karaan mararka qaar kood in tartan jira awoodis la iska hor yimaado oo taasi ay sababto in gabdhaha iyo wiilashu ay halkaas een tartan caafimaad qaba uu ka dhaco mar walba dhaliilimayna anagu een wiilasha walaalahaaya oo nala shaqeeya oo ixtiraam noo muujiyay mar walba een way jiraan dhalinyaro ma taqaanaayee een dadaalkaas ay wadaan isiraahda ama ay gabadhu idii ka hormartaayo een xoogaa tartankaasi u dhibaato keeno laakiin waxaan dhihi karaa een garowe iyo Puntland waxa jooga dhalinyaro wiilal iyo gabdha oo tartamaya een anigu intaasan een ku oran karaa ma intaasan ma taqaanaayee dhihi karaa laakiin way jiri karaan inay gabdhuhu dhibaato badan marmarka qaarkood ay la kulmaan waxaa jira caqabado badan oo ay gabdhaha warbaahintu la kulmaan waxaa jira mararka qaarkood kuwa ka dibreeshin garoobay warbaahintii oo faraha ka qaaday een aniga gabdhaha ila shaqeeya qaybtood waxay mar walba iga sheekeyaan dhibaatadii ay soo mareen een ma taqaana xilliga ay warbaahinta ku jireen ama ay kala kulmaan maamulka warbaahintaas ama kala kulmaan dadkii ama dhalinyarada ay la shaqeynayeen laakiin marmarka qaarkood waxaan ku qanciyay inay taasi tahay calaashaan tartan jiray markuu tartan jirana waa la iska garan karayaa qof walba wuxuu doonayaa inuu guul gaaro marka een guusha dadka qaarkood waxay u arki karaan dhibaato een aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa markasta een dhageysigiina een sidoo kale xarunteedu waxay ka mid tahay een xarumaha fursada siiya gabdhaha warbaahinta hadii ay noqon lahayd kuwa markaas saaxadda warbaahinta ku cusub oo doonaya inay soo baxaan iyo hadii ay noqon lahayd kuwii hore u soo shaqeeyay oo doonaya inay horumar hiigsadaan intaba een waxa gabadhaha ay sidoo kale xarunteeda ka yihiin number 1 wiilashuna sidoo kale een kama ay dhacaan oo ragga iyo dumarkaba waxaanu calaashaan fursad u siinaa inay tartamaan laakiin aan la isdhibaateynin